m astduanaga socoaahamsatbishajanr ay sii geliso sanaaqodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa kamida mid kamid ah raggii ugu <laughs> halista badnaa ee amniyaadka kooxda argagixisadaa ee shabaabka oo lagu toogtay gudaha wadanka soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda argagixisada ee shabaabka oo lagu dilay xadka kenya iyo soomaaliya qaabkii loo dilay iyo weliba xogihii ugu dambeeyey naga soo gaahaya dagaaladaasi ayaan soo qaadan doonaa arrimo layaab leh oo maalintii labaad ka dhacayay <muchas> magaalada jigjiga eo xarunta dowlad deegaanka soomaalida iyo shacabka deegaanka soomaaida gaar ahaanna kuwa jigjiga degan oo aragtiyo layaab leh ka bixiyey guud ahaanba waxyaabahaasi ka dhacaya caasimadda deegaanka soomaalida maalmihii lasoo dhaafay qodobadaasi io qodobo kaloo faafaasanayad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan saaxiib el soo dhawaada waan ku bilownay ugu yaraan toban ka tirsan kooxda argagixisyada ee shabaabka ayaa lagu dilay dhowr <muchos> kalena waa lagu dhaawacay kadib markii ay isku dhaceen ciidamada ammaanka ee kenya meel u dhow soodinta kenya ay la wadaagto soomaaliya sida lagu sheegay war kasoo baxay booliska iska horimaadka u dhexeeya ciidamada kenya iyo weliba dagaalamayaashaasi katirsan kooxda argagixisyada ee shabaabka ayaa ka dhacay deegaanka degbon ee degmada garesa taliyaha booliska gobolka waqooyi bari george zeda ayaa sheegay in kooxda nabad sugidda ee hay-adaha kala duwan ay howlgal sirdoon ah ku qaadeen xarunta shabaab ee degbon kadibna ay markii dambe guud ahaanba halkaasi ku dileen kooxo ka tirsan kooxda sargagixsada ee shabaabka waxaana uu sheegay in howlgalkaasi uu socday muddo toddobaad ah oo ay ciidamada booliska ee wadanka kenya halkaasi ay guud ahaanba hawlgalka ka wadeen kooxda hay-adaha kala duwan waxay sidoo kale soo furteen hub ay ku jiraan baasukayaal qoryaha a k fort sevenk iyo weliba walxaa qarxa sidaa guud ahaanba lagu sheegay warbixinta kasoo baxday ciidamada ammaanka ee waddanka kenya waxuu sheegay in dilka kooxdan xagjirkaa uu daba socday xog ay dadka deegaanka ka heleen isagoo sheegay in howlgalka uu yahay mid weli socda islamarkaana aysan wax badan shaacin doonin arrintan ayaa imanaysaa maalin uun kadib markii kooxda argexisada shabaabka ay hal qof ku dileen weerar ay ku qaadeen ciidamada difaaca kenya oo marayay waddada isku xidha lamu ijara iyo weliba garisa booliska ayaa sheegay in weerarka uu dhacay abaara sideedii subaxnimo ee talaadada taasoo noqonaysa dhacdadii labaad ee noocan ah muddo toddobaad gudihiisa ee halkaasi ka dhacda sida laga soo xigtay booliska falkan ayaa ka dhacay meel toddoba kilomitir u jirta saldhigga booliska ee boodhay xerada ismaamulka gaarisa iyadoo kooxdan ay kusii jeedeen goobahooda shaqo ee xeriyo shiineys ah oo halkaasi ay ka deganaayeen booyad shidaal ah ayaa lagu dhuftay baasuukayaal <muchas> dhanka hore waxaana isla goobta ku dhintay hal qof oo saarnaa guud ahaan baabuurtaasi sidaa ay sheegeen ciidamada ammaanka ee wadanka kenya argagixisada ayaa baryahanba waxaa lagu waday dagaalo ka dhan ah islamarkaana waxaa soomaaliya ay balooday howlgallo aada u ballaaraen oo kooxodasay argagixisada lagu baacsanayo waxaana maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamada ammaanka ee soomaaliya la wareegeen dhul aad u ballaaan oo kooxa argagixisada laga saaray kenya ayaana heegangelisay ciidamadeeda oo ka cabsi qabta in argagixisadalaga soo eagudaawadanka somli inay dhankooda usoo tallaabaan iyagoohel fariimo kala duwan uga imana sirdoonka somaliawliba sirdoonada kal e caalamka oo guudahaanba la farayy kenya inay taxadarto ookooxaaaargagixiahtlaga soo basa isku dayi doonaan inay gudaha u soo galaan soomaaliya ayaa bilowday howlgallo aada u ballaaran waxaana taniyo markii xilkaasi uu la wareegay madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu bilaabay howlgalladaasi argexsada ka dhana waxaana uu sheegay madaxweyne xasan sheekh maxamuud inaanu joojin doonin howlgallada taniyo inta soomaaliya laga waayi doono ama laga ciribtirayo kooxda argagixisadaah ee muddada dheer dhibaateynaysay shacabka soomaaliyeed islamarkaana qabtaa guud ahaanba haldoorkii iyo weliba dad aada u qiimo badan oo ummadda soomaaliyeed aanay marnaba ilaabi doonin balse haatan waxaa ku bilowday dharbaaxada ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed oo meelo fara badan oo waddanka ah looga dhuftay

si nabadah ku galaan marka ay baacsadaan kooxaha argagixsada ee weli ku duldhuumaaleysanaya magaaladaasi elbuur ciidamada dowladda ayaa weeraro dhanka cirkaa iyo weliba dhulka ah kaga waday kooxdaasi argagixsada waxaana la sheegay in soomaaliya haatan ay u muuqato in kooxdaasi laga adkaanayo balse wejiga labaad ee kooxdaasi argagixsada ay guud ahaanba kadhib badnaan doonto wejiga koowaad ee guud ahaanba lagaga xoreynaya wadanka waxaana ay soomaaliya dooneysaa inay haatan kasii taxadarto oo la xoojiyo dhanka sirdoonka iyo waliba ha-ada nabasugida ah iyo sirdoonka qaranka soomaaliya iyagoo kaashanaya hay-adaha caalamiga iyo waliba ciidamada saaxiibada la ah soomaaliya ay soomaaliya waxay doonaysaa inay dhisto sirdoon xoog badan iyo waliba ciidan amaan oo aada guud ahaanba looga soo shaqeeyey waxaana haatan bilowday tababarro loo fidinaya ciidanka booliska soomaaliya iyagoo la kordhiyay tiradooda haatana la bilaabayba in dibadda loo diro ciidamo booliis ah oo si heer sare ah loosoo tababari doono soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa in ay kudhowaad sano oo burbura ay markale cagaheeda isku taagtoilmarkaanmarkale dunidalagu arko soomaaliya oo xoog badan sida u madaxweyne xasan sheh maxamud ywwre xamse cabdi bare e haaanwadaedi ku joogawa sidadad fa siyaasada geeska arikagwma geska arikaahan waxa ay arkayaan guud ahaamba in ciidamada soomaaliya ay ka go'an tahay inay argagixisada ka adkaadaan mudada kooban hsk nabad eraalinta ujooga soomaaliya ayaa la filayaa in dhamaadka sanadkan labada kun iyo saddex iyo labaatanka ay bilaabaan inay isaga baxaan gudaha wadanka soomaaliya islamarkaana ciidamada soomaaliya ay la wareegi doonaan amniga gudaha ee dalka waxaa waddanka dib ugu soo laabanaya dabayaaqada bishan aynu ku jirno soona dhamaystirmi doona ciidamadii kusugnaa wadanka eritreya oo shan kun oo askari ah isla markaana horboodi doona duulaanka culus ee lagu xoreynayo gobolada dalka ee kala duwan haatan waxaa weli dhiman jubbaland iyo koonfur galbeed oo la filayo inay si rasmi ah uga bilowdaan duulaanka culus ee lagu wada kooxdaasi argagixisada si kasta oa haataba waxaa sidoo kale ay xoguhu sheegayaan in magaalada muqdisho ee caasimada wadanka la doonayo in iyada xoog gaar la saaro islamarkaana ay koodaaghabablasheegokuoogbadantawaaana madaene xasan sheh mamuud oo haatan kusugan magaalada baydhabo uu sheegay in saraakiisha ciidanka ammaanka ee guud ahaaba magaalada muqdisho in uu uxil saaray ina guud ahaaba aritaasi kashaqeeyaan iyadoo sirdoonka soomaaliya la kordhiyey islamarkaana lagu soo daray xubno aada abiiruamagudaaaa

dadka buraleyda ama guud ahaanba etoobiyada kale kasoo jeeda ee ku nool magaalada jigjiga waxaa loo xidhay wadooyin waaweyn oo ku yaala magaalada caasimada u ah degaanka soomaalida ee jigjiga arrintaasi oo dad fara badan oo shacab ah ay ka qayliyeen oo guud ahaanbaay cabashooyin kala duwan ka gudbiyeen waxay sheegeen in iyagu deegaankoodii ku sugan yihiin aanan loo baahnayna xilligan in xukuumadda deegaanka soomaalidu ay ku cabiriso dadkii joogay deegaankooda ma jirto meel ka mid a dalkaasi etoobiya oo guud ahaanba qowmiyadda soomaalidu ay raraaq noocaa si oo kale ah ka sameyn karayso iska baddaaye waxaa la isku hayaa guud ahaanba ku noolaanshihii ay ku noolaayeen dadka soomaaliyeed guud ahaanba qowmiyadaha kale ee dalkaasi etoobiya caasimadahooda iyo waliba magaalooyinkooda kala duwan waxaana haatan deegaanka soomaalida gaar ahaan magaalada jigjigah kusoo badanayay dadka kasoo jeeda etoobiyada kale oo xilligan ay u muuqatoba inay si xad dhaafa ugu soo badanayeen taniya markii uu xukunka la wareegay madaxweyne mustafe moxamed cumar walow markii horeba ay joogeen ayna ku xooganaayeen haddana waxaa la sheegay in sanadihii ugu dambeeyey ay oodda soo jabsadeen oo magaalada jigjigaba ay u muuqato in soomaalida looga tiro badan doono sanadaha soo socdana laga yaababa inay si rasmiya ula wareegaan qowmiyadaha kale ee wadankaasi etoobia waxay ku leeyihiin matalaado kala duwan oo ay kasoo galaan kuraas kala duwan oo baarlamaanka ah magaalada jigjiga gudaheeda taasi oo ay dad fara badan ku dhaliileen dadka soomaaliyeed ee magaaladaasi deganaya waliba xukuumadda deegaanka soomaalida oo u muuqata inay naasnoojineyso dadka kasoo jeeda qowmiyadaha kale gaar ahaana qowmiyada axmaarada iyo oramada oo sanadihii ugu dambeeyey oodda soo jabsaday akhyaarta sharafta lehowda nagala socoto uu taniyo kulanti dambe nabadgelyo